kulan kan oo ahaa mid si meeqam saraa loo soo gaasimay ayaa ahaa mid dalada ay ku midoobeen dhalinyarada gobolka Saraar ee Tabantaabo ay kula boobayeen xisbul xaafid ka talada dalka ayaa kulmiye munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka isha Caynaba ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar masuuliyiinta degmada Caynaba madaxda xisbiga kulmiye heer gobol iyo waliba dhalinyaro iyo wax karad kale oo tiro badan munaasabadaasi ayaa waxa uu horeen ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Tabantaabo Bil Ciise Xayd gudoomiyaha ku xigeenka daladaasi Khalid Faarax Ciise xogeyaha guud ee daladaasi Saciid Caydid Cali iyo sidoo kale Aasiya Saciid Jacaale oo ka mid ah hablaha daladaasi Tabantaabo waxayna sheegeen in ay cududooda iyo codkoodaba ay la garab istaagi doonaan xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ee kulmiye maadaama aanu nahay dhalinyaradii gobolka Saraar xubnahooda ugu firfircoonaa ugu aqoonta badnaa ugu kartida badnaa waxaanu ku midownay dalad waxaanu ku midownay xisbiga kulmiye inaan cod iyo cudub la garab istaagno xilliyada adag waxaanu maleynayaa madaxweyne Muuse Biixi maanta ciid kaga haboon inuu jagadaas soo istaago oo uu tartamo 7 sano oo yartay 5 sano inaannu ugu darno baan diyaar u nahay hadaan dhawr gobolka Saraar nahay halka kale caawa annagu ah dalada ugu farcaweyn gobolka Saraar ee Tabantaabo ay hoos yimaadaan shan urur oo ka tirsan daladaas Tabantaabo hoos yimaada xisbiga kulmiye waxa aanu go'aansanay annagu mar kale ka shaqeyn jirnay arrimaha bulshada ee cudadeeda iyo aqligeeda iyo xoogayaga ku biirino xisbi xaakimka kulmiye ee talada haya waxaan ku bilaabayaa dalada Tabantaabo waxa la aasaasay 2020kii waxay ka shaqeyn jirtay arrimaha bulshada waxay gobolka ka qabatay duuban ku jira markaati laga yahay inay 2020kii la aasaasay oo waxyaalo badan ka qabatay siiba ugu weynaa iskuulka aan qofna deyn laga lahayn ee ayaa la ka mid yahay daladan waxay ka kooban tahay 7 xubnood oo gola dhexa waxay ka kooban tahay 7 ugu sarreeya oo fulinaya gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka quruxda iyo miisaanka leh madaxdii xisbiga gobolka ugu sarreysay naga soo qayb gashay waqtigooda iyo miisaankooda iyo chaaniskooda inoo siiyeen ayaanu anaguna codkiina iyo codadiina iyo miisaankayga siinaa insha Allah tacaala waxaan leeyahay maanta xalfadan quruxda badan maxayatay nagu soo dhaweeyey aad iyo aad mana soo dhaweynaya aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyaro Tabantaabo marka waxaan leenahay kulmiye ha guuleysto cududeeda iyo xoogeeda ee kartadeeda anagaa dhalinyar anagaa maxayatay si xulay anagaana kulmiye isku garab taagnay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Saraar Saleeban Cali Cawad gudoomiye ku xigeenkiisa Dir Jaamacadar xoogeyaha guud ee gobolka Saraar xisbiga kulmiye Cali Cabdullaahi Maxamed gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye gobolka maxamed daahir cabdi sidowaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xuseen axmed cawad xogeyaha dawladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse maayir ku xigeenka degmada caynaba cabdixaafid libaxsalaax oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si mugle u soo dhaweeyey dalada ay ku midoobeen dhalinyarada Tabantaabo waxaanay sheegeen rajaynayaan in daladaasi ay cudud iyo cod fara badan ku soo kordhin doonto xisbiga kulmiye runtii caawa xafladeenu waa soo dhaweyn aynu soo dhaweynayno dalada Tabantaabo iyo ururada hoos yimaada sida runtii sidoo kale iyagana waxaan soo dhaweynayaa ula mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horeeyaan mas-uuliyiintii aan ka xusnay degmada Wadaamago degmada Oog Ceedhaab iyo Habareeshay oo ayagana ka socdaan mas-uuliyiin ka mid a sida hala loo sheegay waxay xafladeennu daaran tahay soo dhaweynayna dalada Tabantaabo oo la midowday xisbul xaakimka kulmiye mar haddaan la midoobayn baan leeyahay xisbiga xaakimka kulmiye waa ayaan fiicantihiin horta marka hore mar labaadka waxaan leenahay xisbiga kulmiye sidaa ugu nisaan ayuudii ku hambalanayaa isaguna xulahaantii dhallinyarada iyo ururka dalada Tabantaabo waxaan leenahay waydin baarigaynaa waydin hambalyeynaynaa waydin bogaadinaynaa waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiye kusoo dhawaada xisbiga kulmiye waxaanu halkan aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada Tabantaabo oo oran maayo anigu waa labeentii labeentu waa xog yaro caanaha dusha ka fuula waxba laguma falay inta sida lood qaadaa laga tuuraa laakiin waxaan leeyahay waa burcadkii gaar ahaan gobolka Saraar hablaha quruxda badan leh sharafta badan leh Tabantaabo innamada Tabantaabo
وحنا كسر دواد حسبجي كلمية حسبجيني كسر دواد حسبجي ده اللي يراد كسر دواد بدين شال حسبجيني كاره هيدن كيدت قرن لها كي ودن كان يقرن كان ومدة سومالي لان خرنتي دلتا يقوها وفدبر تقوها كسر دواد وعد اللي يراد قرتي إلى كل ميم ويالي ما تحس بكلام ولا هذا و اسكت فن وضلك وحكى قبطي الا واحد اللي نكت كواها كتر كبير يسال يا جاي حسبي انا كره محل ورطب اللي يروح ترى حسبي جيبا بكلي اهو اي مارين كريلا يهلو اي كرد جان قاركوز هيرا قرا حسبي جيبا سوال مال بدل كبا قارن اي روري يا عيبا كل مية ولا قرب يا شغل قرن بو قبطي دلك ودن بو كقبطي وحانو مهد علينا يا وصود وين يا وسلام يا دليرنا أيقوه ريان دلدة تلنتارو يتاجر يشوه وعاو حفلة دن أهل يسكن مني هضروها وصابين هذا يسكن من داد من سوريني كما ولهان وحن سود وين دليرنا تلنتارو ورنتي دليرنا في فرعون قبل كسرار كمدو وحاولنا نكشف دوايا حسب كتلاقي قبل كحيو كل مية ورنتي على اللي كرهين وحاقو شو دواتان حسبي فتشانا دالي يرادا وحاقو شو دواتان حسبي هورمارينتا يجب بلستاق دالي يرادا سومالي لان وحاقو شو دواتان حسبي كسوند السيجي دالي يرادا سومالي لان وحاقو شو دواتان حسبي فسدها وقوبة السيجي دالي يرادا سومالي لان ووحا مخاتكته حس صندوق دالي يرادا سومالي لان ما حوالها قرنك سومالي لان سيدو سوبر والتاقي مركا حكتنا وحان صود ويليا dali yarada tawantaabo ee gobolka saraar ee hablaha leh ee madale ee qoyaanada leh baa soo dhaweeraya barasaabka gobolka saraar mudane maxamed ismaan haaji axmed iyo ku xigeenkiisa abukor shida cali oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dalada ay ku midoobeen dhalinyarada tawantaabo ku bogaadiyay sida ay u qaateen go'aanka ay ku garab istaagayaan xisbiga kulmiye waxaana sidoo kale halkaasi ka hoogo tusaaleeyeen waxqabadada mugale ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye uu ka fuliyay deegaamada gobolka saraar qoraantii haddaanu nahay mas-uuliyiintii runtii gobolka saraar oo ugu horeeyo guddoomiyihii xisbiga ku xigeenkii xisbiga kulmiye xogayihii mas-uuliyiintii kale lamaha ma garanaysaa dee dowladda ee halkan degala jooga hoggaankii iyo talaqabeenkii ee runtii dalada tabantaabo waxaanu leenahay ku soo dhawaada xisbigiinnii ku soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada laab furan waxaan qirayaa anigoo ah guddoomiyaha gobolka saraar in dhalinyarada halkan caawa ka muuqataa ay yihiin aqoonyahankii runtii gobolka saraar wax ka bedeli lahaa runtii haddaan caawa idhaahdo aqoonyahan ka maqani caawa hadduu jirana waa yaryahay baan qabaa runtii waxay noo tahay farxad jaamac boodacade warbaahinta qaranka somaliland aynaba